diyaaradda Hirshabelle ayaa maanta si rasmi ah dib uga bilowday duulimaadkeeda magaalada Boosaaso waxayna markii ugu horeysay soo caga dhigatay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Diyaaraddan ayaa isaga gooshi doonta wadamada Imaaraadka, Cumaan, Soomaaliya. Keenista diyaaraddan ayaa waxa ay gacan weyn ka geystay ganacsato Soomaaliyeed waxayna ku soo biirtay dhowr diyaaradood oo isaga goosha gudaha Soomaaliya iyo wadamada kale. iyada oo rikaabkii ugu horeeyay ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso Badr Qaasim International Airport. Maxamuud Ciise oo kamid ah mas'uuliyiinta shirkaddan ayaa ka warbixiyay diyaaraddan iyo qorshaheeda. Alxamdulillah maanta waxay noo timid diyaaradda Hirshabelle waa safarkii ugu horeeyay ku timaado magaalada Boosaaso. Diyaaraddan waxa aasaasay ganacsato Soomaaliyeed saldhigeeduna waa Boosaaso, magaalada Boosaaso. Diyaaradda tani waxay qaadi doontaa haddii alla idmo ay qaadi kartaa 158 qof. waa diyaarad rakaab waxay isku qaadi kartaa xamuulka. waa diyaarad insha Allah u fududeyn doonta dadka safarada ah ee Soomaaliya ka imaanaya u fududeyn doonta dibadaha. Bashiir Muuse Cabdiraxmaan maareeyaha garoonka iyo duqa degmada Boosaaso Engineer Yaasiin Ibraahim Maxamuud ayaa soo afmeeray munaasabada loo qabtay diyaaradda Hirshabelle iyagoo u mahad celiyay ganacsatada isu xilqaantay horumarinta dalka. waxaan ugu bushaaraynayaa dadka salaanka bacdi inay maantay on garoon tahay ama ay baakiman tahay diyaaraddii Hirshabelle oo ah diyaarad laga leeyahay geeyiga Puntland. in maanta maxay tahay shacabkii Puntland isku tashadeen iyagu ay maalgeliyaan diyaaradda aad u jeedaan oo baaxadda ay leedahay. waxaan qiyaasayaa 152 kursi oo duulimaad ay qaadaysaa. waxay taas ku tusinaysaa horumarka uu soo kordhiyay laboorka Boosaaso. waa u hambaleynayaa ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatada reer Puntland oo maalgelisay shirkadda Hirshabelle. aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. Maxamuud Jamaal Maxamuud, Hon Cable TV, magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland.